waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA. Haddii aad ii ogolaato, oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan, hay-ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed xog badan uga hayn, waxaan diyaarunahay malafka inaan furno. Soo dhow. Ogosha? Soo dhow, mar haddaan wareysi ka ogolaado waa inaan ogolaado su'aalaha. Waxaan u gudbayaa malafka amniga iyo NISA. Fahad ka shaqaysay NISA intaadan tegin ka hor hay-ad amni, mise baratay aqoonteeda? Aqoonteeda ma baranin. Waxbarashadeeda aniga amni kama mid ahayn, hay-ad amnina kama soo shaqaynin. Labadaba maya. Hay-adda NISA, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa hay-ad xasaasiya oo macluumaadka dalka kuwa ugu waaweyn, haddaysan ahayn tan koowaad. Adigoo aan wariye soo ahaa, siyaasadda muddo kooban ka shaqaynayay, hay-ad amni oo u baahan macluumaad sirdoon iyo xogaha la xiriira, sidee madaxweyne farmaajo kuugu aaminay? Waxaan u malaynayaa inaa u baahan tahay inaad fahamtid hay-adaha sirdoonka dadka madaxda ka noqda dunida oo dhan background-kooda. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa ma aha, 90% waxaa madax ka noqda dad background-kooda siyaasad ka yimid. Waxaana lagu doortaa laba arrimood: khibraddiisa siyaasadda dalka, taariikhda dalka, aqoonta uu leeyahay, iyo kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo. Marka wax oo bidco ku ah Soomaaliya ma ahan. Adduunyada badankeed waxaa loo dhiibaa dad ama diblomaasiyadda ka yimid, ama siyaasadda ka yimid, ama militariga ka yimid. Marka wax cusub ma ahan. Waxaa leedahay anoon hay-ad amni kasoo shaqeyn, aqoon amni soo baran, NISA in la ii dhiibay sax bay ahayd, madaxweynaha ku qancay, madaxweynahana iga dhigay, waana faraxsana. Waxaan ku yiri bidco ma ahan. Arrin taliyaha booliskana ma noqonin, taliyaha militarigana ma noqonin. Laakiin sirdoonka qaranka adduunka oo dhan laakiin iyada ka culus amniga iyo booliiska marka laga hadlayo militariga iyo booliiska nabadsugidu soo wax ka sarreeya ma marka amniga daqaranka laga hadlay. Waxaa laga fakaraa horta sheyga wuxuu noqdaa la yaab marka ay Soomaaliya ba samaysay. Mareykanka ka dhacdaa, Yurub oo dhan bay ka dhacdaa, Carabaha oo dhan bay ka dhacdaa, Eeshiya ka dhacdaa. Waxaa loo dhiibaa qof baan garoonkiisa uu siyaasi yahay 90% ku dhah. Laakiin waxaa lagu doortaa qof maskax u leh xogtii amniga iyo xaaladda siyaasadda dalka intuu isku dhex kariyo maslaxada qaranka inuu kasoo dhex saaro. Qofkaasna madaxweynaha yaqaano. Laakiin isku duruuf ma nihin Soomaa Eeshiya iyo Mareykanka? Haddii duruuftanada kuma jirto, saa darteed nabad sugidda Soomaaliya qof background askarinimolana waa loo dhiibaa, qof civilana waa loo dhiibaa, sharciga u ogol. Agoosto 2018 ayaa lagaa dhigay agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA. Maadaad doortay mise madaxweynaha ayaa kuu dooray adoo agaasimo guud oo madaxtooya inaa agaasimo ku-xigeen NISA u laabatid? Waa jago kale oo ka hooseysa agaasimihii guud. Haddii waa daayo, waxaan ku yiri aniga mar walba waxaan ka shaqeynayaa qanaacadeeda dalka sidii lagu maamulayay iyo falsafadii siyaasadeeda lagu xukumeeyay iyo afkaarta siyaasadeeda lagu maamulayay baan ku qanacsanaa. Marka macno ima sameyneyn inaan ku-xigeen ka noqdo iyo inaan agaasimo ka noqdo iyo inaan wasiir ka noqdo, inaan shaqeynaya macno ii sameyneysa. NISA marka aad timid iyo maanta oo aadan joogin, guul ama dib u dhac maxaad farqiga u dhexeeya? Maxaa waaye maanta aad timid iyo maanta? Wallaahi sida fiican horta qof cadaalad ka shaqeynaya oo qiimeyn saxa sameynaya fiican inuu qiimeeyo. Laakiin haddii aniga aan isku dayo, anuun cidna ku xadgudbaynin, hay-addaas culays fara badan oo haystay, xaalada ay ku jirtay oo dibdhaca u keenayay, dhibaatooyin fara badan oo khaldanayd, waxaan aaminsanahay inaan wax badanoo wanaagsan u sameeyey, wax badanna aan u hagaajiyey. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaan hay-adda ka joojiyey oo dadka finance-ga dhaqaalaha dowladda ka shaqeeyana ay marag ka yihiin. Wax allaale waxa dhaqaale ajnabi ka imaanaya waa jaray. Waxaana ku shaqeynayay falsafad ah, haddii la rabo sirdoon madax bannaan oo dalku leeyahay, waa inuu xoolo dalka leeyahay uu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed projectiyadii, mashaariicdii aan cid kale maalgashigeeda nagala dhexeeyo dhan waa joojiyey. Anuu rabay askariga Soomaaliyeed ama sargaalka Soomaaliyeed nabad sugidda ka tirsan, shaqada uu qabanayo inay ku jaango'naato awoodda dowladda ay leedahay, waana meesha awoodda dowladda laga qiimeeyo. Qodobka labaadna waxa waaye,
waxaan hay'adda ka saaray wax allaale iyo waxa faragelin ajnabi ah ay ku dhex jiray oo si xad dhaaf ah ugu dhex jiray oo si aad hadda ka sheekay laga nixi karo ku dhex jiray ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yaani lagu dhex arki jiray qof ajnabi ah oo fadhiyo waxaan gaarsiinay xarumaha hay'adda oo dhan inuu qof ajnabi iman karin asagoon ballan lahayn haduu ballan leeyahay xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo laakiin centerka qof ajnabi ma soo geli jirin laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneyd in lagu yiraahdo qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel waxaas oo dhanna waa ka sifay marka faragelinta inaan ka sifaynay tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye tayada aqooneed tayada shaqo garaadka dadka meesha ka shaqaynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato ergaas weli waa isticmaali karaa sirdoonnadii deriskana la ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay ilaa aan gaarnay sirdoonnada afrika kuwooda ugu fiican ma gaari karin laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay dhaqaalaha dibadda ayaad soo qaaday in hay-adda aad dhaqaale ka jirta dibadda ka imaanaya dhaqaalahaas ma noo sheegi kartaa meelo iluu ka imaanaya fasax uma haysta hadda inaan sheego wadamadaas ma sheegi karo waa in la ii fasaxo inaan sheego ma sheegi karo laakiin waa ka joojinay qaybaha niisa ee ku dhex abuurnaa hay-adda gudaheeda ee hay-adaha kale ahaa iyaga tiradooda iyo dalalka ay saameynta joogtay oo xafiisyada kulahaa waxay ku soo galayeen hab ay u bixinayeen brojectiyo dowladda soomaaliya ay ku kaalmeynayaan masalan waxaa la dhahayaa ka hortagga burcadda waxaa la dhahayaa la dagaalanka al-shabaabka waxaa la dhahayaa la dagaalanka crimeka dembiyada abaabulan waxaa la dhahayaa hijrada sharci darada ah ee dadku ay sameynayaan baa idin ka kaalmeynaynaa laakiin waa qof ajnabi oo institutionka soo dhexgalaya meel adduunyada ka dhacdana ma jirto sirdoonka dalka inuu qof ajnabi intuu soo galo uu talo ku yeesho dalalka hay-ada ah oo dalka joogay amase waa dowlado iyagu tusaale ahaan dowlad hebel ayaa hay-adda nabadgurka soomaaliya waxay siisay mashruuc la xiriira la dagaalanka dadka sharci darrada socdaalka ku yimaada ma dowladaa bixina mise hay-ad ayaa lasoo marinaya maya dowladaa bixinaysa sirdoon dowladadaa bixinaya oo intuu yimaada niisa soomaaliya dhahay waxaan kaa kaalmeynaynaa argagixisada waxaan kaa kaalmeynaynaa kan laakiin anu markaan la mid waxaan ku yidhi wax allaale wixii dhaqaale aadna siinayseen markaan u baahan anaga idin sheegay inaan iska haysto si laakiin diblomaasiyo edabsan intana qofka sargaalka ah hadduuba ajnabi mishaar ka qaadanayo caqiidadiisa siyaasiga iyo caqiidadiisa wadaniyadda ahayd dhaawaca soo gaaraya fahad intii aada joogtay niisa inta aada sheegtay haddii aada ka qabatay dhinac kale waxaad ogolaatay sida dad badan kugu eedeeyaan ama siyaasiyiin kala duwan sheegaan in hay-addan ay noqoto hay-ad ay leedahay dowladda qatar oo iyadu dhaqaalaha mashaariicaha ay joojisay laga qaadan jiray ay dowladda qatar bixiso eedeynta maxaa uga jawaabaysaa walaalow yani nadariyadda markaan aaminsanahay in dhaqaale ajnabiga hay-ad sirdoon laga ilaaliyo ma ii saamaxaya haddana dowlad dowladahaas ka mid a inaan ogolaado tusaale yar baan ku siinayaa dadko dhanna markhaati ay ka yihiin hay-adda waxaan ka sameynay dhismayaal wada waaweyn oo wada cusub kulli budgetka dowladda soomaaliya laga bixiyo hal shilin oo dowlad ajnabiya lagama bixin dhismayaalo waaweyn oo aad iyo aad u cajiib badan baana laga dhisay kulligeed rasiidka budgetka dowladda soomaaliya wasaaradda maaliyadda bixinaysa haddii marka aan dowlad dhaqaale uga raadinayo dhismayaashaas xataa ku bixin lahaa iska daa wax kale xisaab xir hay-addaad ma samaysay marka dhaqa dhaqaalaha laga hadlay hadi way ban leedahay budget bay leedahay wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtanta hanti dhowrka la xisaabtama bilmunaasaba hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan kuuli imaada xafiiska imaada baara documentationka iyo waraaqahana fiiriyo mise fahad yaasiin waxaa jirta hadal aad iyo aada u soo baxay afartii shantii sano ee xukunka nabadii nolol uu joogay madaxweyne farmaajo dalka hogaaminaya aadna taliyaha nabadgud inta ugu badnayd aad ahayd si weyn usoo shaacbaxay waxyaaba badan laga sameeyey isku milanka al-shabaab iyo niisa waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaa fahad in isku milankaas aada qeyb weyn ka qaadatay hay-addana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka niisa iyo qofka shabaaba maxaa uga jawaabayeed intaa laba jawaabood waaye horta markooda wax aada loogu qoslo aadna looga naxo mustawa hooseeya waaye dadka soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada waa dhabta
هذا سنتي أن جوجي تدك سوماليات مقدشة جوجا أدوه ورسو دللكي شرقال كهوس بودعي والمستوى ترترني تدك بستورة ده مقاعد مقدشة لقو دلجري ونشقوين كقبرني وندقموين كقارسيني سد حذي متير والبابا اسكري در عادة وهو بستورة دوته وامني قدم إلى هالنا يسد حذاس متير بانقارسيني مقاعد مقدشة waxaa hoos u dhacay maaha waxa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo waana garan karta xamar heerka garsneed waxaa hoos u dhacay qaraxyadii waxaa hoos u dhacay dilalkii qorsheysnaa waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho xilibanada ee siyaasiyiintu inay xaafadaha qaar kood intay si fogaadaan ee xaafada kale ay ku noolaadaan 2018 amniga magaalada Muqdisho ma soo fiicnaaday mise waa si halaabay dadka shacabka Soomaaliyeed warso marka erayga isku milanka ma aqaano wax laga wado hata si anani macnaha uu sameeyay aniga ma garanayo laakiin hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed awood ma u yeelatay inay xogta al shabaab hesho ha awood ma u yeelatay inay shabaab intay dadka ka shaqeeya oo xogta u keenin kara inay intay dhex gasho xog qaranka anfacay ka soo hesho ha laakiin hadii aanu anaga isku milanay amniga magaalada Muqdisho sida uu wanaagsanaado ama wanaagsanaadeen هذا فهد الشباب حرير توصينا اللي هذا الوعي ده يا ولله هذا ومجع كوب حي إلى كمية الغور رعيو أما لقب كأما أبو عمار مجع أبو عمار هرتوا حب حي دولة أجنبية ودبسنا يس الصومالي هور مركي جارتي وحين أسوأ دبتي ضد أيجا أشقية ومجع أسفافية دولة صوته مرة مجع هذا دينا شيوه لكن أبو عمار هذا أنا يعني كل هذا عيب ما أركو عمار ويل كي قال هذا أبو عمار نوا مقع عيبنا ماهن خلدنا ماهن أذكر ويل كي عرض كذي لو مقع در خلد ما أركو لكن هو مقع على الربو إن سكر الله دقو لكن أنا عيب ما أركو أبو عمار أنا أبو عمار بقى ما خلد كتير مجرو ويل كي قال هذا عمار مجرو أيا الله هذا هاي حرير أما ولا شقين نوع دنت تغير أما اسكم ملا وأودحية الشباب ينسى فيري وحلا فيريا قف كانوا وحقوا قبتي مع الشباب يؤذين وحق سيسا فعل كاس أو دعي باساسها لكن مجال ذا مقدس أمن جيد الدول دي الصومالية الحل جاس ما مليس ما هجاجس ها ويه هجاجس ما هر مريس ها ويه هر مريس دتك إرجع فافينا يواد دت لبسنا يا أود أنو كل حيا لنا الشباب لحديث حقت إنا كيري كرنو هنا فهد ياسين وكريم هذا علنا يا رئيس كمركلة مرتبة عن تويتر كهذا النساء وحلو به معلومات لا حريرة وحكد حجرة كوح لا الله دجال الله مثلا الدول سوالي كسور جدا كدائر وحاجة لهذا اسكم ملهم بعدين كده حياة وركاس وحوها ور هذه أو دعوة صحافة الله وتر قال يتصال هاي بس خلاف كده حجرة كوح لا جوده حتى تويتر كنيسة لو به يا واي صحافة قد عدني قرط حمر جوكت ما بقى أبو ذنبه they can't saxafad soomaalidu waxay awooddaa inay ka hadasho wax gudaha ka dhex jira ee kooxda intay ku ogaan karto xuduud bay leeyeen waxa jira oo ku farxsan ay soo sheegay WDC adduunyada oo dhan hay'adaha amniga ka shaqeeya xogta argagixisada iyada adduunyada la wadaagto qaarna saxafadda si liig ah u siisa qaarna ayada sheegta idin kam hayd hakfa idin warkii al shabaab inaad ku baahisan twitter ki dawlad twitter ka kala noqotaan ayagu ay twitter ka niisa ay leedahay waa twitter loo sameeyay in shacabka Soomaaliyeed xog amni ay ku helaan waxaaba loo furay dadka in loogu warbixiyo marka warbixinta xasaasiga oo isan warbaahinta Soomaalida awood u lahayn inay sheegan anaga xaq u leena sheegno twitter ka dhanba waxaa loo furay inuu mad lagu la hadlo farriinta warkiinu gudbinay ee gudaha kooxda gaaray hay'ad macnaheed kale waxa way labo hortina u sheegno inaan xogtooda ogna labo inaan umada Soomaaliyeed oo la cabsii galay inaan u sheegno wuxuu inaysan wax weyn laga cabsadaba ahayn labadaas qorshe labadaas qodob oo muhiimsan mararka qaarna waxaan u sameeyneynay khatar amni oo dalku soo socotay baan si sophisticated ah oo xirfadaysan baan u sheegayne markaan xogtaas ay lii garowdana dadkii muamarada ka shaqeynayay oo dhan waa kala carar jireen marar badanna way dhacday waxaan rabaa
intii hay'adana joogtay waxa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubaland. Fahad waxa uu ahaa buddigaha dawladda iyo dawlad goboleedka Jubaland ee arinta u dhaxaysa. Qofka dawladda Soomaaliya matalay ee wada hadalka kula jiray maamulka Jubaland xilligii 2018 ilaa 2019. Sax ma tahay? Sida hadda ii weydiiso kale waay ani dawladda mas'uuliyinteedan kamid ahaa marka dhacdo kastoo dawladda Soomaaliya khuseyso qaar kamid ah qayb waa ka noqon kara. Okay, marka Jubalandteeda inaan qayb ka noqdo de shaqadeeda laga yaabo inay sabab 2018kii san xogta ku hayo waxaa jiray kulan dhexmaray adiga oo fahda oo ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan taliyaha nabad sugidda ahaa ama wadmetelay madaxweynaha qaranka Axmed Madobe oo ah madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland iyo madaxda ugu sareeya laamaha amniga ee Kenya mid kamid ah kulankaasi uu ka dhacay Nairobi looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dawlad federaal ahaan arinta Jubaland ee gudaha ah inay faragelinta ka deyso oo aad kala shaqeyso sidii Axmed Madobe iyo ninku oo khilaaf xilliga idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen kulankaas ma dhacay kulankaas uu jira ani Axmed Madobe inaan mas'uuliyinkii aanan la kulanay doodeedana ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegayney Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada arrinta Jubaland faraha kala baxa faragelin Soomaaliya faraha kala baxa wixii aad Soomaaliya uga baahantihiin xamar la soo xiriira dawladda dhexe kala soo xiriira Xamadooba oo fadhiyaana u sheegayay waliba hataa waxaan gaaray inaan ku iraahdo iyadoo mas'uuliyiin Kenyaana fadhiyaan Xamadooba u sheega madaxweynahaagu farmaajo waayay ma aha madaxweynaha Kenya ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dawladda Kenya waxaa ka mudnay dawladda Soomaaliya inuu muujiyo markaas dawladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne farmaajaha ixtiraamo inta uu ixtiraam lahaa madaxweyne uhuru Kenyatta message-ka noocaasa sidee ayuu dawladda Soomaaliya ku ahaa Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya yaa ku haya yuu joogaa Jubaland Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dawlad goboleed oo yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyaana saaran buu Ismaaciil yimid waxa uu maleysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid halka wax lagu xoreynayay oo ciidanka amniga Soomaaliya kamid ahaayeen Kenya hadda sheekooyinka moogta waa isleeleeyihiin haddii la israacraaciyana waa israacraaciyaan haddii la kala jarana waa la kala jaraya Axmed Madobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya Soomaaliyana ku nool hadda si kale kugu dhigo Axmed Madobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo maalintaasina Soomaaliya hagaagisa Axmed Madobe waa madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dawlad goboleedyada mana aha annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya 2018kii kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmed Madobe inuu madaxweynaha dawlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019 idinkana uu idin fulinayo mashruuciina ku wajahan idinka markaan leeyahay dawladda federaalka ayaan ula jeedaa idin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2020 doorashada inuu xildhibaanada idinka saacido sidaan ku soo heshiiseen maya kulanka heshiisku ma dhammaanin khilaafku ku dhammaaday annagoo isfahminaan soo kala tagnay hadii aad dib u xusan tahay taariikhda diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oo Elbor ka soo degay intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya marka sidee xiriirka ugu jirta hadaan ku soo heshiinay Kenya annagoo iskhilaafna soo kala tagnay Kenya marka aad la kulantay inay ka codsatay in aad ka tanaasushaan dacwada badda si ay iyana malafka Jubaland in kugu wareejiyo masaxda siyaabo kala duwan kulankaas siyaabo kala duwan maraba kulankaas inaan ku soo qaado laakiin dawladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dawladda Soomaaliya ku pressure gareysay is not secret dadka dhan baa wada og in dawladda Soomaaliyeed u dhibaatooday kiiskaasna qof kasta oo Soomaaliya og waana sababta Axmed Madobe Jubaland loogu hayo dan Soomaaliya looguma hayo haddana uma joogo dan Soomaaliyeed waa eedeyn weyn fahad eedeynta Axmed Madobe anan Axmed Madobe haddana lama joogo ee aad ugu yeertay inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya intii aad joogteen wax yar baan ku sheegaa ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adiga gurigaaga jooga Qur'aanka
جدا يعلمك كلا إسلامك وحي فاهفاينا كلا علينا برا شاشتك أحمد مذوبة مدحوين عبد الله يوسف والله درر أصوى مقع الديني دوته مدحوين الشيخ شريف والله درر أصوى مقع الديني دوته مدحوين حسن شيخ تيرم كيسيوري والله درر أصوى مقع كلاوته مدحوين فرماجو والله درر أصوى مقع كلاوته حسن شيخ مرلوى الدورتين والله درر دونا انت اسمرك هذا انا وكر درين مدحوينيش كولر ما سان قدرنا عبد القاسم نبيسي سو غار انت كلا و هو اها ديباتو دولد سوماليه جيرتان كيدا كانسر كو اه هذا انا وكر درين حسن شيخ كما قدرنا شيخ شريف كما قدرنا عبد الله يوسف كما قدرنا حسن شيخ حد لا دورتين و ديبي دونا تاريخ دان كو شيخ دون شركي 2018 كن نيروبي كدعي مرات كسولات كديب و حجري رئيس وزاره خيلغاس يا اديغا انا تكتين كسماي kismaayo marka tagteen axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhameystiro wada hadaladeenii Nairobi sidaad sheegtay aad waafashimaad laakiin waxaan aheyn xoga inaad tagteen oo aad tagteen kismaayo oo aad la fariisateen axmedoobe oo aad soo heshiiseen dibna aad u balanteen muqdisho inuu yimaado isku daygi u dambeeyay buu aha ana bal anaga Soomaali ahaan isku barsano warun ra'iisul wasaaraha xasaale khayraat tagay aniga oo wafdigiisan kamid aha saddex maalmood miyey safar maalmood baan joognay markaan ka soo laabanay ka bacdi xamar buu asagana yimid wada hadalkeena wax macna ma dhaleen wax mira ma dhaleen marka uu xamar yimid waad weydeen danti aad lahaydeen waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubaland marti wuu noo ahaay qof marti ku ama xarisa halka wasku ani Hassan Ahmed oo marti ana marti amiyo xirila halka wasku daydeen haddii suuragal ma ahaay dhaqan Soomaali xataa ma aha marti baa u noqday anigaana martiba uu noo noqday oo madaxweynaha Soomaaliya marti u ahaa ra'iisul wasaaro marti u ahaa say ku dhici kartaa qof marti ku aan xirto guri madaxweynaha guri ku dhig meel ku dhigan buu deganaa isku daygaas laakiin wuu dhacay inaad isku daydeen inaad xakisaan oo aad halka ku haysaan inta doorashada Jubaland ay dhacayso maadaama heshiiskii uu fulu walaal khuraafaad oo waxaas dhaqan Soomaali ma ahan Axmed oo aan is dagaalayno asagoo martino aan lama dagaalayno 2019kii Agoost isla Jubaland ku jira doorashada martiqaadka oo xamar ku yimid madaxweynaha u diray madaxweynuhu u yimid way wada hadleen way sheekaysteen waa soo tashanayaa buu yiri marka si ay ku iman kartaa aniga ma garanayo isku fahmo way marka faahfaahin la'aanta maxaa keenay maxay waxa weyn ee idin dhaxeeyay ee isku haysan ruutka dhacdada ugu weyn dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay maslaxada Jubaland taalla oo dan Soomaaliyeed maslaxada Soomaaliya kama taa Jubaland hadii hal su'aal aadan ku diyo iga jawaabto qof kasta oo Soomaali ah iga jawaabo way lix madaxweyne oo la dirirsan yahay way oo kaliye u jooga halkan waa de adduunka dhan way isbedelaa rajinka isbedelaa madaxweynaha Soomaali isbedelay madaxweynaha Kenya isbedelay halka Ethiopia isbedelay waxa dhacay waa la soo doortay Axmedoobe waa la soo doortay kuma jooga hadda inuu xog ku jooga wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo la soo doortay sida lagu dawladuna aqbashay sida lagu doortay waa naqaana halka waa aqbashay aniga marka aan aad u qoslo waxa kamid markii Axmedoobe doorasho xor ah ka sheekay halka waa aqbashay natiijada doorashada dawladda Soomaaliya way aqbashay madaxweynaha Soomaaliya soo saaray in natiijada doorashada aqoonsan yahay maay ma soo saaray Djibouti markuu aaday madaxweynuhu ma soo saaray wuxuu soo saaray inuu laba sano oo ku meel gaar ah u siiyay isagoo u turaaya wada hadalladii doorashada federaalka inay socdaan oo Puntland ay shardi ka dhigtay inay Jubaland soo fariisato maanta waxaan aaminsanahay Jubaland Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubaland la sameysatay waagaas madaxweynayaal hore oo xukunka soo maray iyo siyaasiin badan 2019kii doorashadii markay dhacday Axmedoobe hawadaad ka xirteen waa la dagaasheen dagaalkaas intaan aadin ka hor diyaarada ciidanka Ethiopia ay leeyihiin ayaa lagu eedeynayaan laydinku eedeynayaa adiga fahdan malafka inaad haysay in dawladda Ethiopia laga soo kireeyo kumaando si ay Axmedoobe u qabtaan u weeraraan Kismaayo hawada laga celiyay Axmedoobe eedeyntaas oo ay shir qol aad doonaysay inaad dishaan ayuu marar badan sheegay maantay oo markii ugu horeysay aan fursad u helay su'aasha inaan ku weydiiyo ma saxba inaad ka shaqeysaan shir qol Axmedoobe lagu dilay oo dawlad kale oo Ethiopiana oo Soomaaliya ka madax banaan oo waxba ka gelin aad u soo adeegsataan fiiri caalamka mu'aamaraad waa waxa ay sheegaysaa anaga waxa fiican inaan ka sheekeyno siyaasad caalamka mu'aamaraad marka waa imagination waa iska qiyaasaa saadhic doonto qof iska wareeray oo kaliis la sheekeysanay waxa ku sheekeysan kara marka waxaan sheegaysaa anuu waxaan fahmaynaa ma ahan erayo culculusna waayaba marka dawlad Soomaaliyeedna saa ma shaqeyso
institution qaran soo ama shaqeeyo kala aragti duwanaashaha waa mowduuc laakiin wareeyada ay isticmaalaysid erayo dowladnimo iyo qarannimo iyo dib u dhis iyo dal iyo saa looga ma shaqeeyo waxba kama jiraan inaad arintaas ku daydeen hadda fikirkaas ma iman karaba aragti siyaasadeed waa gooni loolan siyaasadeed waa gooni laakiin sidaas mu'aamarada loo alifayo dunyaduna uma shaqeysaba laakiin fahad madaxweyneyaal hore iyo dad sarsare iyo axmed madoobe oo ah sheegan uu dhibbanan yahay ayaa sheegay warka war sahlan ma cidda la eedeynayna waa fahad asagaa rabaa inuu caddeyn keeno hadda asagaa rabaa inuu caddeyn sheego dowladda Itoobiya kismaayo joogaan marna kalamin waa isku dayanay airportka tagaan oo ay diyaaradaha soo dhaweeyaan maalintaas dadaqaaqaas waa jiray fiiri xiriirka Itoobiya iyo axmed madoobe kala dhexay taariikh dheer waaye taas adigaa la rabaa inaad baartid ciidamada Itoobiya waa joogaan ciidamada Kenya waa joogaan it's not secret axmed madoobe isku dayanay sidii roobo inaad soo xirtaan waay maxaa soo xirinaa madaxweyne meel jooga maamul haystee laakiin sida maamulka Soomaaliga hadda dhaliilaya oo leh waa kansar oo ma aqoon ee hadda asaliib siyaasiyaha kula macaamaleyna ha asaliib military si lagu macaamala say ku imaanay oo madaxweyne meel la doorto fadhiya ama wada saxa lagu doorto ama wada khaldan lagu doortay uu fadhiya axmed madoobe dantina markii siyaasiga ah ka weydeen 2020 in dubidin dhiso in dagaal adag oo la fajabisa oo ilaa diyaaradaha in laga xiro in la go'doomiyo in diyaaradaha hawada ku jirta laga saaro radaarka ilaa heerka la gaarteen masalixda arinta diyaaradaha waxay qusaysay diyaarada ajnabi ah baa dalka si sharci darro ah ku soo galay qadigana marqaati baa ka tahay Soomaali dhan marqaati ka tahay diyaarada sharci darro ah baa dalka imaanay kuwaasa keenay in diyaaradaha la xiro laakiin deegaan dhan laakiin axmed madoobe markuu rabo waa baxay markuu rabana waa iimaanaa hadda cida dhibaatada la kulmiso dad Soomaaliyeed aad go'doomiseen annaga hadafkeena wuxuu ahaa diyaaradaha ajnabiga ee sharci darrada dalka ku iimaanaya in laga mamnuuc miyaad culiseen waa celinay waa joojinay qaar badan aan joojinay diyaarad uu ku yimid aadan barre ducaale ayaa jirtay maalinta caleemsaarka axmed madoobe hawada Soomaaliya soo gashay kana timid dalka Kenya diyaaradaasi nabad ay ku degtay si nabadana ay ku baxday habka ay ku yimaadeen iyo habkii loo celinayay baa kala duwanaa waxay ku yimaadaan habay ka dhigayaan inay ciidamo ama soom yihiin waji kale ku imaanayaan ana qabateyntii diyaaradeed ee Jubbaland saaray inay sax ahayd baaamisintaa waxna moqtahay waa sax waxna waa khalad oo mowduuc kale laakiin waxaan ka hadlayaa go'aanka waxa dhaliyay waxay ahayd hawadi Soomaaliya oo dal shisheeyay si sharci darro ah ku soo galay xilmadaba dagaalkiisa su'aasha ugu dambeysa 2018 2019 maalinta 15 May hoolka ayuu ka campaign gareeyay waan idin ka guuleystay isaga oo madaxweyne Jubbaland waa jooga Fahad iyo Farmaajo iyo nabad iyo nolol xukunkooda ka digeen wuu ka guuleystay soo wada sabar balan maxay dib leedah anaga mabaadiida inay waxaan aaminsanayn baan ku shaqeynayn oo aniga hadda kulay waa kansar laakiin wuu ka guuleystay hadda siyaasadda Soomaaliya in laga badiyo ceema khaladna maaha doorashada marbaa gashaa ood guuleysan mar kalead geli ma guuleysanaysa waa natural adduunka dhan bay ka dhacdaa waa maxsan tahay Fahad Yasiin waxaan galaynaa markan kiis kale oo xasaasi ah oo isla hay'adda Nisa shaqadeeda ku saabsan waana kiiska sargaalad Ikraam Tahliil waxaan doonayaa inaan furo kiiskaas oo muhiim u dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan adiga fahadana aad u tahay buddiga hay'adda Nisa maadaama soo xukuntay waa kiiska maqnaanshaha sargaalada oo aad gabar ka tirsan hay'addan muddo ku siman sanad aan rag iyo ruux meel ay joogto ma nooshahay ma dhimatay aan cidna warahayn ehelkeedana kurba weyn ku haysa iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan saameyn ugu leh kiiskan ayaan rabaa inaan furo waxa la aaminsan yahay in xogtiisa oo dhan aad hayso ma iga aqbalaysaa inaan ku weydiiyo ana iga jawaabto sida saxda ah ee aad macluumaadkiisa u haysid soo dhow Bishaaro Bishaaro waxaan kuugu bishaareynayaa applicationka Baysi waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka